maalintii labaad ee ciidulfidriga ayay ahayd markii dhallinyarada dalxiisayaal ihi ay kaanba baxeen xarunta gobolka awdal ee magaalada Boorama iyagoo u sii jeeda dhul xeebeedka gobolka awdal si ay ugu soo qaataan munaasabadda ciidulfidriga awgeed isla markaana ay u soo baran lahaayeen deegaanada kala duwan ee dhul xeebeedka gobolka awdal socdaalkan ayaa geesta kale ahaa mid ay ugu kuurgalayeen xaaladda waxbarasho caafimaad ee ka jirta deegaanadaasi si ay ka dhallinyar ahaan ula qabtaan intii taagtood ah baahiyaha deegaanadaasi ka jira nasiib wanaagsan safarkaasi uma dhicin sidii loogu talagalay oo waxay carqalada koowaad kala kulmeen maamulka degmada lughaya sida ay sheegeen xubno ka mid a dalxiisayaashaasi oo markii ay ku soo noqdeen magaalada Boorama wareysi gaara siiyey shabakada Boorama News waxaana hoosta ka xariiqeen in safarkoogaasi brobogando iyo wanjalaad uu ku sameeyey duqa degmada lughaya mudane dixood waxaanay sheegeen inay kala kulmeen maamulka degmada lughaya cagajugleen iyo cabrin waxaana ka mid ah hadalladoodii bismillahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaam ala rasuulillahi salallahu calayhi wasalam waxaan salaamayaa ummadda shaashada Boorama News naga daawanaysa ee gudaha iyo dibadda meelu joogta annagoo ah dhallinyartii gobolada galbeedka Soomaaliya gurmad maanta aan u soo fadhiisanay inaanu ka jawaab celinno waxyaabihii ama feedback ka soo baxay safarkaygii aan ku tagnay xeebaha gobolada galbeedka lughaya iyo cabshaaq iyo wixii aan kala soo kulannay in aan ummadda u soo bandhigno ugu horreyn dalladda gobolada galbeedka Soomaaliland iyo gurmad waa dallad la yaqaano muddo sanad la jirtay waxyaabaha qabatay bulshada u qabatay iyo waxay ka shaqaysana la yaqaano oo cad ma aha dallad ku sii fogday waxyaabo bulshada kala kaxeynaya waxyaabo bulshada kala jabinaya waxyaabo caqabad ku ah nabadda iyo horumarka gobolada galbeedka laakiin waa dhallinyaro isku xilqaantay oo jeebkooda intay lacag ku saartay doonaysa inay dadkeeda wax ugu qabato baahiyaha ka jira arrimaha bulshada ay ka mid yihiin caafimaadka waxbarashada deegaanka iyo dhinac walba bulshadu u baahantay taasi oo ah moodo inay ka gaabisay dowladda dalka jirta ee Soomaaliland oo ah moodo waxyaabaha soo arag lahaya inay institution ka dhigay dhisanow yahay ciidanka oo amnigu la ilaalinayo oo sometimes moodo sida ay anu sama hawlgalay sida loo hawlgalay oo arrimaha amniga maayo ama wixii kale laga hawlgalay waxaan ugu soo aragnay in baahiyo bulshada nahay baabaasiyo waxaan soo aragnay in ay dadka deegaanada baadiyihi ay haraad iyo u dhimanayaan maadaratay abaarihii saameeyeen cidala cid ka wareysaan jir arrimaha siyaasadda iyo maadaratay amniga kusaabsanna aad la isugu hawlayo aan arrimaha kalena isuga hawlayo dalada dhallinyarada dowladda galbeedka Soomaaliland waa dhallinyar ka hawlgala waxyaabaha degdega loogu baahan yahay bulshadu u baahan tahay la gabay dowladda iyo bulshada qaybaha ka doon gabtay oo ay ka mid yihiin maanta dowladda intii u dambeysay inaanu ka hawlgalnaan xiisana dhallinyarta dibajiifka iyo dalada fadhida ee ku diyaaca ayna cidna ula haynin ayna cidna maadaratay dhaxanta iyo dhibaatada haysaan cidna ugu haynin waxaana ahay dhallinyarta isku hawlay inay tagaan oy ka soo hawlgalaan ama maadaratay information iyo xog u tagaan xeebaha ama deegaanada xeebta ee gobolada galbeedka Soomaaliland iyagoo lacagtii waalidkooda ama dadka ugu aqal inay u siiyeen intay cunaha iska qabteen ku tegay haddana laga hor istaagay deegaanay xaq u leeyihiin inay soo eegaan kusoo dalxiisaan kusoo maadaratay war ka keenaan waxay ka qaban karaan baahiyaha ka jira bulshada kala gudbiya marka waxaan cabaareynaa cid kastoo arrintaas ka qayb qaadatay oo ugu horreeya baaya degmada lughaya oo aan arrimahan u soconay iyo hawshan u soconay halkaa u tagnay baran habaabiye oo ka dhigay naga dhigay dhallinyaro adkaysa dhallinyaro maadaratay foodo wada dhallinyaro kasoo horjeeda nabadda iyo degenaansha ee xisbiyoonnada ay dadkaas ku naaloonayaan ilowayna hawlihii loo igmado halkaa oo ka hayay isagoo Boorama fikirinaya oo dadka Boorama la xidhiya degmadii aan ku yimidna ay intaasoo baahiyoo soo aragnay dhallinyarta kale ee dadka masaakiin shirkeyn dooraan ay ka jireen haddana aan baxa ugu mashquulay iyada noo dalbaday xoog magaalada laga soo saaray laba gaari oo jirbika ciidana oo nagu soo dalay maaya kulin soo gaadhsiiyey maadaratay degmada xarunada dan markii dambena haw Boorama isu shaalad u qabtay haw nagu deedafadeeyo nagu eedeeyay inay dhallinyarta gobolada galbeedka ay gurmad ayay dhallinyaro u taageen qas iyo dhibaatada iyo maadaratay kasoo horjeedka xasiloonida deegaanada gobolada galbeedka laakiin waxaan leenahay intaan annaga muddo lagu doobiyey annagoo sharaf iyo karaamo ku haynay nagu mashquulayso deegaanka aad ka soo jeedo ee ballaaran ee xeebta ee dadka ku taagan yihiin ay ku dhibaataysiin taas ka hawlgalata u jeeso baan leenahay inta ka jawaab celinayna dalxiiskii aanu ugu baxnay xeebaha gobolada galbeedka Soomaaliland feedback qaldan oo maxaa ku raaday laga faafiyey
هناك فافيه دنياها دجمدا بوهايا مدن عبد الله دحود ورنت يعني محاكرة احترام إنه لكن ثقة ضرب محاكرة هذا يعني أرينك أو ترجمي رنت هذا صوت يعني متنع محاكرة افتيميو وحنا حين دمير قبل تيم محاكرة قبل ذلك البيت كان عم ببحري عاصمة دا بورما حرمت الله بعد ذلك وحنا محاكرة هذا يعني متنعي يعني خيبه يعني متنعي waxay daarnay inaan ku soo dalxiisno maadaama iyo madqiid lagu jiro oo aanu tagno xeebaha ayaga sida qeyr sheekh iyo ruuxaya anagu ku rajaynayna ila seena inaan maxaa ku raadayeen u dhaafno runtii wax la jiraa oo dad intay meel ka boqolaan oo yadoo doonan boor ma ka baxaan oo meel kale ka baxaan wadada laabideen maxaa ku raaday ila berbera tage anagu waxaan go'aansanay wada cusub inaan jeexno oo aanu deegaanada yada iyo xeebaha ayaga aanu ku dalxiisno dowr sa adoo kaliya loo socon karayo oo dadka qaar kooday moodayaan meel adagoo wada rafool meel kirin inay jirto runtii dowr sa adoo kaliya loo soconay waxaanu hayn group aad u badan oo ka kooban waxaan ku raaday islaad ku taqaanaan dhalinyarada gobolada galbeed Soomaaliland ee gurmad dalxiis bay hawshayd oo ay taarnayd inaan xaqruuxi baahi ka jirtana deegaanada yada aan soo aragno si ciddii maxaa ku laga dhawaaq dheer iyo ku dhowba lagu gaarsiin karo lagu gaarsiiyo si ay wax uga qabtaan hadii ilaahay raado baahiyaha adag iyo dhibka ka jira meesha walaal iga dambeeya waa laga hadli doonaa laakiin annagu degmadiinu hayaa habeenimadii markaan gaarnay waxaan maxaa ku laaday ayaanu markaanu seexanay habeenimadii annagu labadii habeenimo hurina oo maxaa ku laaday seexanay maxaa ku laaday barkadii ku taalay degmada lagu hayaa ayaa waxa loo soo daatay ciidan ciidankaas waxaan ciidan booliisa habeenimadii waan is aragnay si fiican baan ugu waramay dalxiiska iyaga iyo hawshayada iyo wanaagaan uu socono si fiican bay noo soo dhaweeyeen waxay dhaahdeen dhulkiinii baad joogtaan ku dalxiisa dee baahiyaha badan dhulka ka jira waxaad aragtaan gaarsiiye maxaan ku raaday bulshadiinii badii wax ka qaban kartay dowladda taas waxa dhacday labadii habeenimo maayo ku amar soo bixiyay oo taliya ku xigeenkii degmada lagu haya ayaa maxaa ku amar la soo siiyay waxa lagu waayay lahaa dhalinyartaasi inaanay degmada lagu haya dhaafi oo aanay qeyr sheekh ku bixin sababtu maayo sidaa uu yidhi ma garanayo maayirka waa noogay markii hore maxaa ku waani soo markii hore halkan ka sii baxaynay hawshayada uu ogaa qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka maxaa ku raayna la ogaa isaga laftiisa waa la ogaa wuxuu yiri hataa aan beerkada maxaa ku raaday guriga martida ee degmada lagu haya ayaa la isii ballaminaya bartaasaad seexanaysaan oo galaysaan laakiin tii way isbedesho waa kan maxaa ku raaday halka dambeyska bedelay sababu isku bedelayna anagu maxaa ku raaday ma garanayno qeyr sheekh inaan tagnana sababta loo diiday ilaa iminka ma fahmin waxaan u nahaynaa warka ah ee dhulka ka jira ee deegaankii maxaa ku leh qeyr sheekh oo ka tirsan degmada lagu haya in la rabo in Hargeysa lagu daro oo aanu ognahay Hargeysa waxa ka jira gobolkii Hargeysa ma bal loo sameeyo waxaan halka ka cadeynayaa gobolka Hargeysa bay dhaafay inaanu badnahayn horena maxaa ku leh waa u cadday iminkana way cadahay waxa weyn waddankan dalkeenu wax ku dhisan yahay oo aanu ku wada joognaa sidii Ingiriiskii uu kaga tagay Ingiriiskii maxaa ku leh Soomaaliland wax la ilaahdu sameeyay xuduudu degmooyinka uu kala sameeyey xadna waddanka uu sameeyey xadkii waddanka waynu maamulnaa waynu ognahay xuduudihii waddanka ina maamuli waayo sideedii loo fulin waayo annagu wax bedelay ma garanayno waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha dalka oo markii uu maxaa ku leh maraya xeebaha deegaanka qeyr sheekh cadeeyey in ay ka tirsan tahay maxaa ku leh degmada ruuxaya ee gobolka awr laakiin dadka hooseeya iyo dad bulshada ka mid ah ay wadaan in Hargeysa maxaa ku leh lagu daro sida maayirka maxaa ku raadayeen Hargeysa oo kale maayir dixoog waxa leeyahay maayirka Hargeysa waa nin dhigkaaga ah sidee uu u yimaadaa intuu ceel sheekh u yimaaday isagu jagada ceel sheekh laga gooni u cashuura sidee uu maxaa ku raadayeen macallinka halkaa jooga isagu hoos yimaada adigay mas'uuliyaddaadii tahay adaa lagaaga baahan yahay inaad mas'uuliyadda qaadato oo waxa weey jagada laga gooyay ceel sheekh cashuurteeda inay khasnada dawladda lagu haya inay ku dhacdo ayaa laga rabaa maxaa ku raadayeen ugu jiro marka waxa weey inaad annaka oo waxa weey deegaanadii awdal wari joogna inaad maxaa ku raadayeen nagu sii mashquulshanaha runtii maxaa ku raadayeen xuduudaha gobolada hala ilaaliyo baan leenahay
كانوا مركز وحوي أنه كجبني ما أنا مرنا وقولاني هذا واحد كاستعداد عام وحوي واتاسي ماذا حوينه سوق حفر وعدي وحنا ليه مدر ماذا حويني أمركم مركو كصوب حي ماذا حتويه يعدي أو كصوب حي صدر بيدو عني لكن خير كافو سيار لين بنا كشوا وحوي سي وفر فرو كرجو مدر ماذا حوينا رجع عن قبام نقولين إلهي بمهده سيدا نبضى على رسول عليه وحن هطل مهد عيني مقدرة يا برشدي ثان وبهيا سيدا رديه ثان إنه بطول لوهيا مكاين في جمدة الوهيا وحن قال هكا مقع بارينا يا مايرك الوهيا انتو هكا يجوا نبسوا لوهيا يا حقيه نقو بلمية إن لبديها بينما نلغسوا دعي ونلغسوا دعي وعيلا لنو بلمية قال بنتا وقع بارينا يا وحن الدولي هكا لنا كشيغو إنه هوليه سي لوهيا سيغو لاحل ساري إنه كجابي وحيامي إنتي قال لوهيا جمنينا عن هكا ندو قضب محيه تعطايا إن شاء الله تعالى هاي قلب كي يكوبان وقصوا قادم أيوه مرعا بوشيدة بريسان إنه يردليرتي لوهيا جوغي وحي نوش أقل إن دوكسي قسر لوهيا كديسان لكن أونا شقي sababtu wax qeyn waayay inay tahay in ay bila macallimiin tahay taasna waxaan leeyahay waad ka gaabisay mudan ma ay baleyaluhu ardaydaasna ay u tagaan waxbarashada sagandariga Hargeysa iyo Boorama taasina waa mid caqabad ku ah degmada Lugahaya iyo dhalinyarada ku nool xeeto inay dulsaar ku noqdaan xaafadaha Hargeysa degan ee Lugahaya taas waxaan leeyahay qodobkaas qodobkana waxa weeyaan caafimaadka MCH-ka isagoo ka dhisay wax dhaqaatiir ma jiro wax caafimaad oo kala socda ma jiro tii loogu darnay ee qisada ka dhacay loogu darnay waxa ay ahay in hooyo xamila oo uur leh in ay maxay haytay Lugahaya ay maxay haytay looga waayay dhaqtar dinaan balaaska looga yeeray garbadada uu ku xiray fuusta shidaala maay waxan ku leeyahay maamada halka isku gooyay inta aad fuusta shidaala u diiday waxa ku nasiib daraa dhalinyar dulkoogii u dalxiis tagtay oo deegaankoogii dadkoogii dalkoogii jooga inaad boqol fuusta ciidanka maxay haytay Soomaaliland aad ugu soo shubtay taa waa ku nasiib daraa leeyahay dibna isku ku noqon ku leeyahay maay inta dhalinyarta intaha ku aadayso degmadaadii baad dayacan baa ku leeyahay waxa kale oo jiray meesha kalluunka Lugahaya kalluunka Lugahaya waxa loo waayay meel loo suuq geeyo iyadoo ay maxay tahay kalluunkii iyo Nimcali Saa isku dul saaran tahay ma jirto meel loo suuq geeyaa waxa aad ugu xumaan aad ugu xumaan aad ugu xumaahay degmada Lugahaya aad buu dayacan tahay wax caafimaad ma jiro wax barasho ma jiro waxa ku deegaamada haraad loo dhinteen waxaan ku yiri aan abaara ku dhacay wax alle iyo wax warkahay ma jirto goorumo ku raaxaysanaya goorumo lagu ma soo dooran Lugahaya laga doortay inaad maxay hayto aad ka warhayso laakiin goorumo raaxaysiga gool ku dhaamaamalaya anigu halkaas aan kaga baxay kadib markii hadallada sida u dhigan xubnaha ka soo noqday degmada Lugahaya isla markaana ku hungoobay safarkoogii dalxiiska ah waxaanu khadka taleefanka kula xiriirnay gudoomiyaha degmada Lugahaya nasiib wanaagsan jawaabta kaliya ee aanu ka helay ayaa ahayd iyadu tani marka aad qiimeyso erayada ka soo baxaya dhalinyarada dalxiiskooda xeebaha gobolka Awdal ay ku tageen oo ka carqaladeeyay duqa degmada Lugahaya iyo kohor intii ayna ka imbixin magaalada Boorama doorkii uu ku lahaa gudoomiye duxud qaban qaabada iyo bixitaanka isagoona ahaa sida ay sheegeen dhalinyaradani masuulka xidhiidhinayay maamulka degmada Lugahaya iyo dhalinyaradani maadaama uu sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Boorama taa beddelkeeda waxa uu xidhiidhiyay isla markaana uu ku ballamiyay xogayaha degmada Lugahaya si uu u qaabilo dhalinyarada daniyad dalxiiska ku imanaysa degmada Lugahaya dareenka kaliya ay ka muujinayaan dhalinyaradani maamulka degmada Lugahaya gaar ahaan gudoomiye duxud ayaa murtideedu micnaheedu koobsanaysa سرتادو بحينيا عبد العزيز
عبد الله شبكة عالمية بورومان نيوز مقال.